dalabda isku xirka dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa lagaga dhawaaqay munaasabad kooban ay isugu yimaadeen xubnaha xulka oo ah dugsiyada sare ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay ka soo xadireen mas'uuliyiinta ay ka mid ka yihiin gudoomiye ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiyaha jaamacadda Addis University qaybteeda magaalada Burco, abwaane iyo xubnaha ka kala socda dugsiyada sare ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay munaasabadani gudoomiyaha dalladani Cabdiqani Iimaan, kaasi oo ka warbixiyay waxqabadka dalladani. Waxaana uu yidhi magaceeda la yidhaahdo Burco Student Secondary Union waxaa la aasaasay 1-dii bisha 4-aad 2014 markaa waxaa aasaasay arday indhargarada oo wax weyn dadaal badan hurtay midnimada iyo waxa weyn isdhexgalka ardayda magaalada Burco. Markaanu aragnay waxa weeyaan in loo baahan yahay isdhexgal fara badan, in loo baahan yahay isbarasho, in loo baahan yahay in laiska wacyigeliyo arrimo fara badan oo aafo ku ah deegaankeena, gaar ahaan magaalada Burco oo waxa weeyaan aafooyin badan oo ay ka mid tahay qabyaaladda, tahriibta oo inuu noqonay gobollada ugu tahriibta badan leh, waxa weeyaan balwadaha oo dhalinyaradeena aada ugu mashquushay, waxyaabahaasoo dhan inaan ka wacyigelino ka ard ahaan dugsiyada sare markay dalladan aasaasayeen. Waxa weeyaan had iyo jeer waxaanu aragnay iyadoo waxa weeyaan ama dowladda ama hay-adaha kale ay wacyigelin ugu yimaadaan dugsiyada sare. Hase ahaatee, waxa maanta farxad ah in ardaydii dugsiyada sare laftoodu iyagoo ay is abaabulaan oo ay samaystaan dallad ay ku midoobaan oo ay kaga hadlaan waxa weeyaan arrimihii xumxumaa ee laga reebayay. Marka waxa weeyaan dalladda ujeedooyinka ugu waaweyn oo loo aasaasay waxa weeyaan inay ka qayb qaadato dadaalka iyo horumarinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ay ugu jirto horumarinta gobolka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Burco oo ka koobnaa gudoomiye ku xigeenka degmada, xoog hayaha, iyo xildhibaanshiina Faleed. Runtii saaka farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala qayb galno dalada iskuulada sekretariyada ee gobolka Togdheer. Dalada halkan lagu sameynayo runtii cidii soo qaba qaabisay iyo ardaydii maskaxdooda ka timiba waxaa leeyahay waa horumar weyn oo loo qaaday in ardayda sekretariyadu ay yeeshaan dalad wada midaysa, baahidoodana runtii ka turjuntaa, lixdoodana runtii wax weyn bay ka tahay arrintaasi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno ardaydii reer Burco oo sekondariyadiina runtii dalad yeeshay. Dabcan kuwii idinka hooseeyana maadaama aad sekondarigii tihiin, cidda lagu dayanaya waxa weeye waa iskuulada sare sidii dhaqanku ahaan jiray. Kuwa dhexena aroorta waxay samayn doonaan talaabada aa qaadeen mid lamid ah. Mar haddaa maanta garateen inaad midowdaan inaad dalad samaysataan wixii danihiina iyo wixii idinka xunbaa ku hagaajisan kartaan ka dowlad hoose ahaan anagu aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waanaan idin gacan qabanaynaa haddii ilaaha yidhaahdo. Idinka mahadcelinaynaa arrinkaa, aad iyo aad baanan idinku garab taaganahay, waanan idinku mahadnaqaynaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay, aqoontii ka soo shaqaysay in laga gudbo ama tadawur laga sameeyo af Soomaaliga marka laga hadlayay hore, in tadawur laga sameeyo waxa la yidhaahdo qabyaaladda. ugu dambeyntii waxaa halka soo gabagabeeyey gudoomiyaha jaamacadda Addis University laanteeda magaalada Burco Cali Cashuur Xasan iyo Abwaan Galayd, kuwaasoo tilmaamay ahmiyadda waxbarashada. Waxaana hadalladoodii ka mid ah doonaysaan inaad hirgelisaan u ku qabsoomi lahaa hoolalkii baan idin haynaa. Waxaan idin haynaa macalimiintii teeda lahaa ee barnaamijyada aad doonaysaan in aad waxa weeyaan wadanka kusoo kordhisaan, hadday baaritaan tahay, hadday aqoon tahay, hadday wacyigelin tahay, macalimiintii idinka caawin lahaa baan idin haynaa. waxa kaloo runtii aan diyaar u nahay oo aan idin kala qayb qaadan doono haddii ilaahay ka dhigo wixii dhaqaalaha ama wixii waxa weeyaan farsamaa ee hadhow tala aad u baahan tihiin. waxaa kaloo jira barnaamijyada aan runtii dareemayay inaad u baahan tihiin. waxay jaamacaddu bixisaa trainer yaryar oo koobkooban oo la yidhaahdo professional skills. trainerada waxaa loogu talagalay in ardayda aqoontooda kor loogu soo qaado, ardayda dugsiyada sare dhiganaysa aqoontooda iyo training tababarkooda iyo tayadooda in kor loogu soo qaado. arrimahaas insha allahu tacaala kulliba jaamacaddu tixgelin gaara idin siinaysaa, maadaama arday dugsi sare ka soo baxaya ama imika dhigtaa tihiin in gaaraan idinku eegaynaa si gaaraan idin soo dhaweyn doonaa. ilaahay dartiibay tiri baylankayga ilaahay oo waxbarasho hay-aado ilaahay uu ka aqbalay lagu qaado su-aalkana ku saaqday curyaal iyo waxaanu gararay in buu uruursaday magnesium iyo calcium iyo islaantiiyo markii hay-addii furto ku dhaqday oo deqamadii wax ka sugay suun buu imanaafyaro daabtay waa arag
ما سوسا ويقول إنا لله وإنا هو يقول نفكن مغنيسيوم كسميسي أي سيريس حدان لو كيني بوري كالشيوم باكو دارانا يا تيدا كلمة فيريس كو داكا شامبوري and معنا هو بخلط بو فابد وحبو بقرر سيسكي محمد سعيد كحنو تلفشن كعالمي ستار مقالة برعو.